waxaan doonayaa laba qodob inaan ka hadlo ama ugu badnaan saddex qodob oo yaryar. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo gobolka Banaadir. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo shacbiweynaha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay Muqdisho iyo Banaadirba waa hoygii ummadda, waa mideeyihii dalka, waa xaruntii midnimada, waa daartii ugu horreysay ee ay Soomaaliya ku soo hilowday, ku midowday waqooyi iyo koonfurba. Qof kastoo Soomaaliyeedna hooy iyo u noqotay guri, waa astaantii midnimada qaranka. Marka way istaahishaa 13 xildhibaan iyo wax ka badan in ay helaan. Caasimadu sida Ilaahay u doortay labada xaram, dhulka guud ahaan adduunweynaha aynu aragnay, laba buqcadood oo barakaysan uu uga doortay Maka iyo Madiina, ayaa Ilaahay qadaray una doortay inay u noqoto Soomaali xarun, lixdankii isugu yimaadaan, ku midoobaan, caasimadii ummadda Soomaaliyeed noqoto. Mar labaad burburkii kadib, Muqdisho waxay nasiib u heshay in ay haddana 10 sannadood oo jahawareera shirkii carta 2000 markii la isugu yimid, inay mar labaad hooy u noqoto iyo meel ay Soomaaliya ku soo hilowdo, ku midowdo, caasimadoodii dib u soo haybiyaan, isuguna yimaadaan. Dowladnimada maanta aan harsanayno ee hana qaadaysa oo aynu dib u dhisayno oo tiyaatarkan shirka caawa aynu ku qabsannay, stadionkii aynu daah furnay, iyo 2000 ilaa hadda dowladnimadeennu horumarka ay gaadhay inay noqoto hooygii isugu keenayay Soomaali ee dib u mideynayay, dib u mideeya mar labaad inay noqotona nasiib bay u heshay. Marka waxaan leeyahay hambalyo mar labaad, Muqdisho matalaad way heshay 13 iyo wax ka badanba way istaahishaa. Maqaamkana qodobka 9aad ee dastuurka ayuu ku xusan yahay. Awoodaha golaha shacabka ama baarlamaanka awoodda uu leeyahay weeye, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo dhammaanteenba iyo gobolka Banaadirna waan ka wada shaqaynaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay hambalyo golaha shacabka inay ku dhiiradaan golayaashii horena ku dhiiran waayeen inay matalaad siiyaan, una gartaan go'aamiyaanna Muqdisho gobolka Banaadir in uu matalaad helo. Waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad golaha shacabka inay tixgeliyaan codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 bisha Juun khudbadiisii 2aad gole uu uga codsaday in ay ansixiyaan matalaadda gobolka Banaadir inuu ka helo aqalka sare ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobka 3aad ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Soomaaliya waa nidaam baarlamaaniya isku dhex jira madaxweynaha iyo baarlamaaniya, laakiin baysku uu yahay baarlamaanka. Shacbiyeenaha Soomaaliyeed xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka ayay igmadeen, iyagoo ka wakiila golaha shacabka ayay xildhibaanaduna dhaleen ama uu ka yimaadaa ama ay doortaan oo ay sii wakiishaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo madaxii qaranka. Madaxweynuhu wuxuu magacaabaa oo cumaamadaa oo uu fulinta u eegmadaa ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaaruhuna marka uu la tashado madaxweynaha kadib waxa uu soo dhisaa xukuumad. Intaasoo dhan marjacood min madaxweyne, ra-iisul wasaare, xukuumad, marjaca ay ku noqonayaan waa golaha shacabka. Accountable u yihiin bayska siyaasadda Soomaaliya. Marka siyaasadda Soomaaliya waxaa haga baarlamaanka, waa nidaam baarlamaaniya. Golaha shacabku buddug weyn buu ka yahay. Aasaas dowladnimadeenna baarlamaanka u ah, saldhig u ah, marjaca sharcigu uu ka soo baxo, awoodnimada lagu helaa waa isaga, dunida aynu ku matalnaa waa isaga, marjaca aynu ku noqonnaa waa isaga. Buddigga, saldhigga iyo aasaaska dowladnimadeennuba waa baarlamaanka. Marka wax la aqbali karo ma aha in markasta marka baarlamaanka yimaado la yidhaa 3 sano markuu shaqeeyo albaabada ha loo xiro. Waxaan ugu hambalyeynayaa baarlamaanka sida baarlamaanada adduunka inay saqda dhexe shaqeeyaan dhaafiyeenna. Habeenadii dhowe siday u shaqeeyeen waynu ogeyn. Markay makhribkii ruuxaan way sii imanayeen ilaa habeenkii bay shaqeynayeen. Shaqooyin baa idin yaal, baarlamaan baa tiin, dastuurkaa saldhigu oo shuruucda dalka ugu sarreeya, hay-adda dowladnimada ugu sarreysaana waa idinka. Ha aqbalina in la idinidaa 3 sano markaa jirtaan kala taga, 10 ninna masiirka dalka ha metelaan, 10 nin sharciya dejiyayaal ha noqdaan, 10 nin siyaasadda dalka ha hoggaamiyaan. Buddigga dowladnimada Soomaaliyeed baarlamaanow idinka weeye. Idinka awoodda aadna siiseen baanu ku shaqaynaa. Idinka awoodda aad siiseen baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku shaqeeya. Idinka awoodda aadna siiseen baa ra-iisul wasaareheennu ku shaqeeya. Awooddaadna siiseen baa xukuumaddu ku shaqeysaa. Mar walbana inaad la xisaabtantaan
u yeedhaan see wax u qabateen halkee wax marinaysaan tiraahdaanna idinkaas kale ilaa baarlamaan la soo doortay uu idin bedelo dowladnimada dalka iyo calanka soomaaliya iyo qarannimadeenna baarlamaan oo saldhigiisu waa idinka ha yeelina in kala taga la idin yidhaa waa dhallaankii hooyadii dhalmada faray miyaynu aqbalnaa taa baarlamaanow idinkaa inoo ah saldhig madaxweynaha iyo dowladnimadeenna iyo dhammaanteen waa isuuda berber taagannahay shaqadiinna qabsada shuruucda inoo wada gaadhsiiya dalkan doorasho hal qof iyo hal cod ahi inay dhaqaaqdo oo ay hirgasho dowladduna waa fulinaysaa waanu ku dhaqmaynaa shuruucdaa soo saarteen waad mahadsantihiin wakhti badan qaadan maayo